بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن داود يال كسو دواد وريس غارة وانو حفيز كيسا مغالة مقدشة كولا يالاني مدحوينة ها دولة دكو ميلغار كسو ماريا شريف شيخ أحمد مدنا مدحوينة بالكسو دواو تي في غينو فرسل واحد واربحين نقصي ساحالة دا أمان دال كسو ماليا يتن عيدا مدى مالمان وحلقو أركا يأدقو تو تلبسن مركا محيطا حالة دا أمان كإحل لغن دال كسو ماليا يتن عيدا مدى سو ماليا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على بعض ما سنت هاي حالة دا أمانك وحن أمولينا dadka inta ugu badan waa la socdaan Soomaaliya muddadii 20 ka sano aad baan darra ka jirtay xilliyadii dambana kooxahan aad dhexsada ku soo batay dhinaca ciidamada dadaal fara badan wadnaa ciidamada qaybooda kala duwan militaryga booliska iyo nabad sugidduba inay gaaraan heer shacabka Soomaaliyeed oo ku tashakaro oo ay isugu karaan nabadii ay soo celi karaan kala dambeyntii dadaalkaasuna si wanaagsan u socdaa aan mudana madaxweyne ciidamadu tiri ahaan ma yara marka loo eego waayo goobo fara badan ayaan booqday oo xiriyaha ciidamada ah muddadii aan joogay haddana ma muuqato tayadooda maxay tahay sababta haysata dawladda wali dhaqaale ay wax walba ku dabasho fursad uma helin laakiin haddana waa la dadaalaa waxaan rajaynaynaa inta aanu shaqeynin inay dhawaan ayaguna heli doonaan insha Allah goor ma shaqeynaa ka dambeysa dhowr bilood militarigo kale dhowr bilood ay mushahlayeen laakiin booliska iyo militarigo booliska iyo nabad sugidu waa maxay kula tahay rajada laga qabi karaa inay amaanka wax badan ka qabtaan mar hadiiba aanay ciidamadu mushahar qaadanayn ku filan dadkan dhalinyarada ah qanaaca waxay ku qabaan in ay dalkooda iyo dadkooda u adeegaan ay ka badbaadiyaan cadowga waxay kaloo qanaaca ku qabaan dowladdu in mushaharkoodii ay ku howlan tahay waana diyaar hadda insha Allah tabaaraka tacaala madaxweyne ma jirtaa qorshe miisaaniyadeed oo dhameystiran oo aad ku hawlgashaan si loo helo isla xisaabtan dhab ah miisaaniyad in la helo oo marka hore la diyaariyo ay ahayd shay muhiim ah miisaaniyada sida loo soo xaray lahayn iyaduna waa qaybta kale oo muhiimka ah arrintaasna si gaar ah waxaa ugu xilsaaran golaha wasiirada baarlamaanka hadda gacanta ku haya marka la ansixiyana waxaan rajaynaynaa in miisaaniyadaas ay soo xaro doonto madaxweyne baarlamaanku waxay ku kala qaybsan yihiin sharci ahaan shiyaha xilliga ay kugu egtahay marka goormay noqonaysaa dastuuriyan marka loo eego iyadoo ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka in Janaayaba ay kugu ekeed waayo magaalada Nairobi aan ka imid waxaa jira campaign xildhibaanadu ay wadaan oo ay aaminsan yihiin in Janaayo xilkaagu uu ku egyahay waxaa la socotaa dowladda ku meel gaarka ah markii wadahadalkii Jabuuti TFG di hore waxaa lagu diray 2 sano marka qol la yiri halkaas ku joogsato iyo qol ma taqaan ha dhameystaan la yiri ma jirto dawladda ku meel gaarkan aanu hoggaamiyo marka hadoo aniga iga dhamaanaayo macnaheedu wuxuu ka dhamaanayaa waa dawladda oo dhan waxaan la ogyahay xilliga lagu diray inuu ahaa xilligi TFG da u haray oo 2 sano lagu diray inuu ahaa weli inaysan dhamaanin oo ay ku dhamaanayso August 19ka maxay kula tahay baad is leedahay inay hortaagan yihiin in la helo ciidan awood leh oo dalka Soomaaliya ka hawlgali kara waxaan shaqo ku jirin in dhibaatooyin fara badan aan la kulanay laakiin haddana dhismaha ciidanka kale waa shay muhiim ah oo maanta muuqda la arki karo qaybaha kala duwan yani meesha waxa laga soo bilaabay haddii maanta meesha ay joogaan waa wax runtii la taaban karo inkastoo wixii aan rabnay aysan wada ahayn laakiin haddana iftiin iyo aragtida jirta oo ay ku dhismi karaan ciidanka oo ku dhismi karo waxa ugu muhiimsan oo awoodda la saarayna waxay ahaayeen dhismaha ciidanka طبعا dawladdu mar walba waxay isku dayaysaa hawlo tiro badan oo hadda halkan aan lagu soo koobi karin oo qaybo kala duwan oo badan ay jiraan laguna guuleystay in wax laga qabto marka waxaan rajaynayaa xilliga soo socda mutaqaana dhowna in horumar weyn oo muuqda la sameeyo marka la fiiriyo madaxweyne xilligii madaxweynaha adiga ka horeeyay Cabdullaahi Yuusuf Axmed goobihii xilliga ciidamadu ama dawladdu gacanta ku haysay hadday ahaan lahaayeen gobolada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir ma la dhihi karaa waxaad lumisay fursado badan oo xilliga jiray aniga waxaan isleahay arintaas arrin ka duwan aan qabaa maxay ilaa hadda anagu waxaan ka shaqeynaynaa ciidanka Soomaalida inay isku tashtaan oo ay awood u yeeshaan in nabadda iyo kala dambeynta iyagu ay soo celiyaan ciidanka Soomaalida ay kalsooni naftooda ku qabaan iyaga si sax ah loo dhiso ayay tahay waxa anaga awoodda saarayna awoodda ma saarinin dhul fara badan maxaa yeelay dhulka hadii la qabto laftigiisa waxa u baahan yahay nidaam iyo kala dambeyn u baahan yahay waxa u baahan yahay ciidanku inay gaaraan heer ay isku kalsoonaan karaan ayaga shaqadooda ay wada karaan marka
waxaan aaminsanahay inaan ku mashquulsannahay wixii saxda ahay oo ay ahayd in laga shaqeeyo. Waa gartay madaxweyne aqoon intee la eg ayaad u leedahay bay kula tahay habka dowlad wanaaga ee adduunyada ay ku dhaqanto? Muddana waa ku dhex jiray. Waxa aragtideedu iyo rajadeedu ay tahayna in Soomaaliya ay noqoto dowlad mataqaanaa awood leh, hab mataqaanaa dowlad wanaaga oo muuqda oo soo celiya sumcadeeda in la helo. Dee dhibaatooyinka jira iyo waxa la rabana aadan xoogaa lagu ahay. Madaxweyne, dekadu waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ee dalka, waxaana wararka qaarkii ay sheegayaan in dhaqaalaha ka soo xireedo dekadda adiga ay si toosa kuugu soo dhacaan oo aad maamusho. Maxaa ka jira wararkaas? Waxaan jeclaan lahaa inaad ra-iisul wasaaraha weydiiso iyo bankiga. Dhaqaalaha meesha ka soo galana waa kooban yahay, waxaana ku baxaa waxyaaba awlowiyaad ah. Xukuumadduna waa taas budget dejisay. Marka Soomaalidu waa dad uun jecel inay waxaysan hubin iyo waxa iyaga ay la tahay ay isaga hadlaan. Marka dhaqaale maamulkiisa wasiir maaliyadeeda u jooga, xukuumadda u joogta, anna wixii tala ah oo lagaga baahan yahay oo waxaas la hormariyo, wixii tala inaan soo jeediyo waajibaadkayga ka mid. Dhaqaalaha la idinkugu yabo oo kale oo dowladaha caalamka aad ka heshaan, habkee u maareysaan? Mase jiraan dhaqaale micno leh oo la taaban karo idin soo galay? Iyabaha adduunka inta badan maba yimaadaba, 95% ma yimaado. Hadduu yimaadana waxyaabaha awlowiyaadka ah oo ciidanka raashinkiisa ay ka mid yihiin lagu bixiya. Maxay tahay heshiiskan aad la gasheen shirkadda ammaanka ee sida gaarka loo leeyahay ee Saracen? Waxaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay xubno ka tirsan dowladdaada. Maxaa heshiiskaasi horta marka hore uu dhigayaa oo aad kula gasheen ka dowlad ahaan? Heshiiskaas waa heshiis aan kula heshiinay shirkadaas in ay noo sameyso tababarada iyo mataqaanaa ciidamadu waxay u baahan yihiin sida isbitaalada iyo xerooyinka iyo isbitaalada dhismooyinkooda inay naga kaalmayso. Marka Soomaalidu waa dad ayagoon macluumaad dhaba haysanin iska hadla, warkaana waxaa laga yaabaa intiisa badan inuu dibadda ka yimiday, laakiin heshiiska runtiisu waa intaas. Waa gartay. Sidoo kale shirkadan Saracen waxaa heshiis ay la gashay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dowladda ku meel gaarka Soomaaliya si ay tababaro ugu sameyso ciidamada maamulkaasi. Maxaad kala socotaan ka dowlad ahaan? Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ayay ka mid tahay, laakiin heshiiskaas aad ulama socono, yacni heshiiska lama socono. Maxaa caqabado ka imaan kara marka shirkad ammaan oo adinka xiriirkiina ku timid markay maamul goboleedyadii si gaar ah haddana oo iyadoo madax bannaan ula macaamisho deegaanadana qabaa'illa marka horeba gobolka la sameeyey ay yihiin dariskii iyo deegaanadoodan dhibaato badan ay ka jirto, ma laga yaabaa inaad halkaas khilaaf horle u ka abuuro? Arrintaas waxaan kula jirnaa shirkadda inaan xog dheeraada ka helno. Shirkaduna waa inay u hoggaansantaa sharciga dalka, inay u hoggaansantaa laga maarmaana iyadoo fulinaysa heshiiskii lagu heshiiyey. Waa gartay. Madaxweyne Soomaaliland waxay gacanta ku dhigeen diyaarad sida ay sheegeen hub u siday maamul goboleedka Puntland iyo saanad military. Maxaad iyana kala socotaan? Macluumaad dhammaystiran ma haysano. Marka inay hub sido oo hub meesha geyso arrin laysku ogyahana ma ahayn, waana wax annaga naga qarsoon, aanu macluumaad dhaba ka haysanin. Marka ciddi gacanta ku haysa ayaa la rabaa in ay macluumaad mataqaanaa dhammaystiran laga helo. Madaxweyne, waxaa la kordhiyey ciidamada AMISOM iyo waqtiga ay joogayaanba. Waxaa hore u joogay ciidamo fara badan oo AMISOM, maxay soo kordhin karaan baad isleedahay haddii la kordhiyey? Saas u aragtaan? Ciidamada AMISOM inay soo kordhiyo u baahan yihiin, waxayna fursad u siinayaan ciidanka Soomaalida inuu dhismo, ay fursad u siinayaan. Waxaana u aragnaa tallaab fiican oo adduunka hore u qaadayo iyo Soomaaliya in la siinayo ahmiyadda ay leedahay, sababtoo ay tahay Soomaaliya hadda waxaa ka jira dagaal qabiilma ah, waxaa ka jira dagaal argagixiso. Marka inaan lagu sii deyn argagixisada oo Soomaalida kaliya aan loo sii deyn gacan la siiyo inuu ciidankeedana dhismo, ciidan gacan siiya Soomaalidana loo helo, waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana tallaabo saxan aaminsanna. Madaxweyne, dhowaan waxaa isku biiray xoogaga idinka soo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Sidee idin saameynaysaa isku biiritaanka xoogaga idinka soo horjeeda haddii ay idin midoobeen? Ma aqa inay isku biireen iyo in maxay ahaato si kale loo dhigi karo, laakiin laba kooxoo nala wada dirireysa hadday isu tagaan, waxa isbedelho imaan kara oo ay samaynayaan ma aqan. Awaluna waa dagaalamayeen, haddana kolba waa dagaalami doonaan. Marka ma arko wax farqiyah oo soo kordhay, ma arko. Sidee baad u aragtaa madaxweyne xukuumadda cusub ee inteeda badan ah dad in muddo ah qurbaha ku noolaa, maxay soo kordhin kartaa bay kula tahay xukuumaddan maadaama xukuumaddii ka horreysay aad ku dhaliilaysay waxqabad la-aan? Dalka u baahan yahay maxaa yeelay
annagu waxaan rabnaa inaan awoodda saarno aqoon maamul dadku inay leeyihiin. Waxna waa barteen, dowlada dhisanna waa arkeen, waxaana hubnaa dalkooda inay u qiiraysan yihiin oo ay jecel yihiin inay wax u qabtaan. Qofka soomaaligaana si kastoo dibadda u tago waxaan shaki ku jira dalkiisa inuu ka warhayo. Luqadii ma dhumina waa hayaa, dadkii waa yaqaanaa, qaraabadii siyaa joogta. Marka uu soo laabto wuxuu arrimaha oo dhan ku fahmi karaa waqti kooban, maadaama qof wax bartay oo mutacallima uya. Marka cillad ma aha, bal annaga waxaan u aragnaa dadka dibadda jooga wax bartay in lasoo celiyo dalka ay ka shaqeeyaan inay soomaalida dan u tahay. Waa sidee habsame u socodka howlaha dastuurka qabya qoraalka ah ee la doonayo in dalka lagu dhaqo? Horeyna aad isugu khilaafteen adigii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, hadda sidee bay howshiisu ku socotaa? Dastuur laiskuma khilaafin. Aragtidu waxay ahayd keliya in uu maro qanawaadkii loogu talagalay ama proseskii loogu talagalay ama dariiqii loogu talagalay. Aadan isula fahmnay hadda in ay tahay dowladdu inay mas-uuliyadda qaadato qaybaheeda kala duwan, yacni guddiga madax bannaan, guddiga baarlamaanka ee dastuurka u xil saaran, golaha wasiirada, baarlamaanka, in laga wada shaqeeyo dastuurkii in la dardar geliyo. Marka beryaha soo socda waxaan rajaynaynaa hawshiisu si fiican inay u bilaabato u dhaqaaqdo. Inta badan waxaa khilaafaad u dhex mara madaxda sare ee dowladda marka la gaaro xilliga kala guurka. Maxaa sabab u ah bay kula tahay khilaafaadka madaxda sare ee dowladda? Muxuuse inta badan salka ku hayaa? Wallaahi waxaa laga yaabaa soomaalida laftigooda inay khilaafka iska jecel yihiin. Khilaaf hadda jira ma jiro. Wixii hore kale aragto diwaanashada ahaana waxay ku saabsaneen wax arrin farsame ahayd, waana laga soo gudbay hadda oo waa laga yimiday. Waa sidee madaxweyne xiriirka idinkala dhexeeya dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkaba? Xiriirka gobolka iyo caalamkaba aad u fiican yahay. Madaxweyne, maxaa idiin diiday dowladaha carabta ama islaamka inaad ciidamo ka heshaan sida dowladaha afrikaankaba aad ciidamada uga hesheen? Waxaan u maleynaa hadda inaan baahi loo qabin dowladaha afrikaanka, maadaama heegan ay ku jiraan oo ay diyaar u yihiin ayagu inay shaqadii qabtaan. Annagu hadda ma arkayna in la yiraa dowlado kale hadla doono. Burcad badeeda soomaalida waxaa lagu maxkamadeeyaa dalka Kenya. Waa maxay doorka dowladda idinkaga aadan, maadaama dhalinyaro soomaaliyeed ay yihiin iyada laftirkooda murama u ka taagan yahay in maxkamaddii halkaas la geeyo? Maxaa door adinka aad ku leedihiin intee jeclaan lahaydeen in lagu maxkamadeeyo? Sharci ahaan horta aan ka hadalno, qofka dembiilaha ah waxaa lagu xukumi karaa ama lagu maxkamadeyn karaa dalkii uu dhashay ama meesha dembiga uu ku galo. Marka cilladda hadda jirta waxay tahay in hay-adihii garsoorka dowladda aysan meeshii la rabay soo gaarin, laakiin qorsheheennu wuxuu yahay in hay-adaha garsoorka la xoojiyo si dadka Soomaaliyeed aan ula soo laabanno oo dalka dhexdiisa lagu maxkamadeeyo.